madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Abdacsiis Xasan Maxamed lafta gareenaya wagduu soo hoggaamiyo oo in iska jara wasiir xildhibaan talyaalka ciidamada yasuwiin lahanka dhawaayay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Kureed markii booqasho saakadeeri magaalada Xudur madaxweyne Abdacsiis Xasan Maxamed lafta gareen usoo ku duulow fulinta hawlaha ka hormariyo bulshada iyo gobolada Koonfur Galbeed iyo markii saakadeeri garoonka diyaarado ee magaalada Xudur may hadhawaayay oo ay ku qayb qaaday maamulka gobolka Bakool kan digmada Xudur bulshada qaybo jeeshar duban usugana salaan sharaf gudo garoonka oo ka gaaday cutub iyo ku tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad guutada sagaalad hadawayo kureed madaxweynaha iyo wafdigu soo gaamiyay lahangelbi meelo lan qorshay intii ku degan degmada Xudur iyadoona meelaysan koreen warbaahinta iyo kala hadalayn gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad gobolka Bakool Abdullahi Maxamed Nuur Isneek maynii ku hadalaynaa dhawaayo ku madaxweynaha iyo Suubiyan iyo goon dhiniga kale sheegay intii madaxweynaha iyo qurajeeyay hayaan intii la kulmay bulshada qaybo jeeshar duban salaam kula hadal dardar geliyo ka baahinta adeegyada dawladda wana lan ku jawaabo baahiyo iyo tabada hayaan bulshada degmada Xudur ee waydanka faraxsanna wafdiga madaxweynaha hoggaamiyay oo nigeey ka magaalmada gobolka Bakool booqashinka kooy si sharaf leh lan ka dhawaay ee waqti badan la sugay shacabka gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur shaab sheeyeen sugay ee waqti dhanna madaxweynihii Koonfur Galbeed oo magaalada Walbana ha kana nagaday atukor dhowr markoo afar mar shan markoo atan markii shee markii koowaad ma markii la maadna ma markii suu magaalada boqday ee runtii aan ka faraxsanna barnaamijyadaasna barnaamijyo usiyo xukuumadiisii hal dhabaanis hore ee ka barlamaan oo barnaamijkaasna magaalada kala boqday runtii madaxweynaha dhow ka dhawaan adiga wafdiga eeda maana farxadtaas in kala wayna wayba soo dhoweyn leeyo hadda kulli walaay warbixin iyo qaabe riida lagu gala doono insha Allah magiga farxadnay magaalada madaxda gobolka Bakool ka dhawaayo ina madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed mudane Cabdixaadid Xasan Maxamed lafta gareen runtii eeda ka farxadtay booqashadiisa madaxweynaha ma markii koowaad oo kooyo Bakool walaan malee markii sanad inga taa malee reer Bakool madaxweynaha eeda injeeliin waana ka faraxsanyiin runtii boqolkiiba sagaal ishan mashaariicdii hore in ballan qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantii oo gabagabo hadda meel diyaar lan ayaa in xafladdii furitaanka la soo biyo diyaar lan ayay madaxweynaha Maykal lahaa Bakool meel loo jeeliyo meel eendakiin ka sugaayo meel eendakiin ku fadaw madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Abdacsiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo maamulka gobolka Bakool kan digmada Xudur iyo bulshada ku mahadnaqay hadhawaayo ka balleeran iyo Suubiyan isaguna faahfaahin ku bii ujeedka booqashada magaalada Xudur ee xarun goboleedka gobolka Bakool wala eedin ka mahadnaqay shacabka degmada Xudur oo sida sharafta leh iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suriyeen dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fayl lahaa iyo Suubiyan ciidanka iyo sidii ciidanka in garab surunaayeen eed iyo ciidanka mahadsiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool ee aan bogaadiyana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan ya ciidanka bogaadiyana runtii uu safarkaana wali hayay safar shaqo noocyo badan in iska jar wafdi ballaaran oo wasiirro xildhibaano la taliyaal saraakiish ciidamada taliyaha qaybta lixdamaad intaas in iska jaro hayay walaa uun kooyni wali waa ahaa arrimo shaqo oo noocyo badan leh sida uu sheegi gudoomiyaha mashaariicdii hore oo uu dhagax dhignay oo dhammaatay in uu furno mashaariic kale cusubna hata baahida dadka madduu una waraysana in uu ka jawaabno hatana walaal kale limbaahnya uu dhagax dhignay insha Allah haani la dhameeyay inuu furno muhiimadda kale oo uu kooyni shaqadaana kumida wali waa ahaa in uu reformkii ciidamadii iyo dib u habayntii iyo sidii liin diyaari lahay waana ciidanka liin dhiirigelin lahay lagu shaqeeyo yaa insha Allah yaa iyeen wadnaho ilaahay
هولو من كوينة كميدة سيقود هان إنس ورسد دونو شعبك دقمدة حضر ورهد بلوشيدة قيباشو كالدوان لكل ماان دالنيرادة إسبورتسكا هويوينكا وضع أغاسيادة مامولك دقمدة يمامولك قبالك يوضان تالد دونو سيقوني يا قوني قوني يان لكل مدونو لنجا كلا مدحويني عبد عسيس حسن محمد لفت قرن مدحوينها دولة قبلات كونفور قلبات ما يبقى وسامان يبقى قادين من جيدي إذا مدى حوق الدلقاء قيبتل إحدانات قوتو ده سقالات إيك سوغن قبل كبكول والقلق يكفول ينديغان كأبل أو يجب حوقن يكدير سين كوحو أرقيقي حصد على الشباب وفضايا نتيو لباتيان شعبك كنول قبل كبكول ما ينو سيلاهين كتوب يرقمي لك دمدين تجنة الفردوسو سجي هاني داو عمينا عاف ما دق دق يوسسي دولد وسهو قاميون يكو قهنطا سدي عدو عادي سدي دي ديوك ديق موادنين تصوماليات لنكو حرية لهاي قوتان ديقان دا كونفور قلبات وليبان الهنبال يهي إذا ماذا حوق دلك صوماليات غارهان إذا انك قوتا دا سقالات قول قلدي يدي بحرين تي ديقان دا عصب يو كسوبيان يو أبريشن كي هول قلق فايل هاي iyo qaadeen yaan ka hambalyeeyay tilaba faylo idankii meel ka dhimadii shahiidiyuhu ilaahay raxmad han daawacna ilaahay caafiye han noolna ilaahay badbaadiyo guul iyo sheeneena ilaahay barakeeyo wali ku sugan tilaba taas ku badan waana ku rajaynayna insha Allah inuu iyo suubiyaan waajibaadka in yaa la yakmidata ini dadka reer koonfur galbeed meel kasto iyo roogan adawgun la ko dul qaado walaal ku fado waana masuuliyad tilaba faylay la qaadiyo ate madii tilaba la qaadona de dibna kooye asaarana kooye si guulna kooye madun walaal xisaabo guulu guul faylay la deeri inta dimatina mujaahidiin shahiidu wala difaacayna dalsho diintiyo dadsho ya difaacayaan walin rajayna ina ilaahay in xariista janna jeey han dhaawacna ilaahay caafiye insha Allah operationadii iyo howlgaladiina dareeraan ciidanka iyo saraakiisha in kooray tiriha guutadan ee dhammaad si wala eedinka mahadnagay shacabka degmada xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suriyeen dawladda koonfur galbeed iyo ciidamada gurmadka faylahaay iyo insuubiyeen ciidanka iyo sidii ciidanka garab surunaayeen ee ciidanka mahadsiin shacabka degmada xudur iyo gobolka bakool ee aan bogaadiyaan dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan ya ciidanka bogaadiyaan kooyow ka madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen degmada xudur ee Arun goboleedka gobolka Bakool meesuna gaday safarkii shanaad tan iyo markii xilibanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilibanadii koowaad iyo 19kii December iyo dooradeen hoggaaminta Koonfur Galbeed intii uu soo hoggaaminay madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen degmada xudur ee gobolka Bakool iyo hadda ku xana qaaday baahinta adeegyada dowladnimada safarku uu meesuna qayb ku yahay safar la fadhaa intii xaragal ku jira mashaariic horumarineed oo lagu fuliyay degmada xudur ee gobolka Bakool Faisal Maxamed Issa telefishinka iyo raadiyaha dawladda Koonfur Galbeed degmada Xudur gobolka Bakool.